dowlada federaalka soomaaliya oo ka walaacsan colaadaha kasoo aloosmay deegaanada tukaraq ee gobolka sool ayaa ku baaqaysa inay dhinacyada ku dagaalamayo deegaanada tukaraq ay si deg deg ah shuruud la-aan ah ay u joojiyaan dagaalka qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in si deg deg ah ay u joojiso dagaallada iyo colaadaha waxayna baaq u dirayaan somalilan iyo puntland mas-uuliyiinta deegaankaas iyo odayaasha dhaqanka aqoon-yahanada iyo qeybaha bulshada ee da kala duwan inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan joojinta dagaalada iyo colaadaha oo ay dowladda kala shaqeeyaan nabadeynta iyo isku soo dhaweynta dadka walaalaha ah guud ahaanba dalka intiisa badani waxa uu kasoo kabanayaa colaadihii iyo amnidarradii ragaadisay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada ay hadda mashaqadu ka so dhacday waxaana muddooyinkii dambe ahaayeen deegaano nabad iyo xasilooni ka jirto dowladda federaalk ayaa wada dadaallo lagu xoojinayo dib u heshiisiinta waarta oo dhammaan deegaanada la dhex dhigo waana nasiib darro in xilligan ay dagaallo aan loo baahnayn ay dhacaan taasoo fursad siinaysa dhammaan inta diidan nabadda iyo horumarka dowladda federaalk waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha ay khusayso inay wadajirkeena iyo isku xirnaanteenna adkayno oo aan khilaafkeenna ku xallinno nabad iyo wada hadallo iyo dubo heshiisiin sidaas ayuu u qornaa warka dawladda federaalk ka soo baxay caashe imaan cali jityen magaalada muqdisho